وحنهاي وهدي قد سيدا وحنهاي وندم علمك وحنهاي وهدي قد سيدا وحنهاي وندم علمك واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنك ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسنينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامج كني كبرو تي في قرن كجمهورية سومااليلاند يو راديو هرجيسا ومعلن احمد ياسين محمد معلن او يدين ديغيا مادده هيستوري فصلكا لباد ادوكسي سري اما فورم 2 و حينو ديغانينا ماركا ان شابتر 6 10 10 سغالات وحال لو صوبخايسا ارديو بوغا history of form 2 ga chapter ka and page ka afreesagaashan. Okay, and hadaba inu galno waxaanu galeynaa chapter 6 chapter ka lixaad waxa la yiraahdaa Somaliland constitution waa distorka Somaliland waa maxay constitution. Constitution waa sharciiga ay ummad meel ku wada nool ay dhigtaan, waa sharciga dal lagu hoggaamiyo ee kala qeexa sida loo kala xukumayo awooddooda ummadaasi kala qeexaya. Waxaan oran karnaa waa sharciga wada ama kala wada ee ummaddu ku kala badbaado ee waddan kasta uu leeyahay. Marka waxaynu casharkeena qaadan doonaa taariikhdii dastuurka Soomaaliland xilligii la aasaasay, xilligii dadkani u codeeyeen, faa'iidada dastuurku uu leeyahay, haddii aynu sharciga ama dastuurka dalka u yaala la ixtiraamo ama muwaadiniinta dalkaas ay ixtiraamaan in ummadaasi ay helayso nolol heer sare iyo barwaaqo, qaybtaasi ayaan ka hadli doonaa oo waxaa la yiraahdaa Somaliland Constitution. Waxaa kaloo casharkeena ku qaadan doonaa qayb kale oo la yiraahdo Structure of Somaliland Government, qaab dhismeedka dowladda Somaliland. Structure, urur kasta ama dowlad kasta ama meel kasta oo maamul ka jiro waxay leedahay structure ama qaab dhismeed. Haddaba qaab dhismeedkaasi ayaynu qaadan doonaa saddexda hay-adood ee loo qaybiyo dowladda Soomaaliland. Ma qaadan doonaa, waxaa kale aynu qaadan doonaa sida ay awoodda u kala leeyihiin saddexda branch ama three branches of Somaliland government ama three organisms baan oranaynaa, iyo sida ay awooddoodu iyo waxyaabaha ay shaqooyinka u cayiman ay kala qabtaan ayaynu qaadan doonaa insha allahu tacaala. Okay, haddaba Somaliland Constitution, dastuurka Somaliland, intaydaan Somaliland u gelin waa inaynu qeexnaa what is constitution. What is constitution? Waa maxay dastuur? Simbali waxaynu ku qeexi karnaa dastuurka. Constitution is a basic law, waa sharciga ama heerka aasaasiga ah that a country is governed, ee dal lagu xukumo. Waa sharciga aasaasiga ah ama sharciga ugu muhiimsan ee dal lagu xukumo ayaa la yiraahdaa constitution. Haddaba markuu aynu dhahno dastuur ama constitution, dastuur kastaa wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Sharciga dalku ay dhigtaan dal kastaaba ha noqdo, dal kasta ha noqdo, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb la yiraahdo rules ama responsibilities, waa waajibaad ama mas-uuliyad ama awaamir. Qaybna waxaa la yiraahdaa rights, xuquuq oo qofkii muwaadinka la siinayo. Mid waa waajibkii lagaa doonayay adiga oo rules ah,
وين لدورة وين سالايلا وين وحوين أوامر قايبنا ومحاي رايتس وحقوق لسيني موادنين تاسي سيدا موادن كو إنو حرق يحي إنو رييجي سعبير كرو إنو حق ولي يحي إنو دولة دو قايب كنقون كرو إن بوزيسو شرحي كرو وحاسو نمبر رايتس ليرا دا رولس كنا وحوين شرعيجي أمدا سيقوف كي تبيا إياقو ذبادي لو غادي لها ويان أوكي And that is constitution. Why? I know because of the constitution. In the 10th century, we have to say that the chapter objectives, which is doing the thing that we have to say, which is doing the thing that we have to say, which is doing the thing that we have to say, which is doing the thing that qodobada inoo ugu yaala aan idin sheegi doono ko hadaba by the end of this chapter marka aynu dhameysano 10 kan chapter kan aynu dhameyno aynu imi ka bilownay the students should be able to arday kasta waxa waajib ku ah inuu ama wuxuu awoodi doona to explain the meaning of constitution wa inuu qeexi kara macnaha constitution وينو غيحي كرا واي هاي وارده كستو حكرو لغا دونيا to identify وينو عدين كرا the importance of constitution اهميادة اولي هاي دستور كو اما شرعيغا ودان ديكتا اهميادة بلشدار ديكتي اولي هاي صدح وحكرو لغا دونيا outline the main branch of Somaliland government and their functions in ad شيغي كرتو ارده يو اما ادغيحي كرتو the main branches اما the main institutions قيبها مهمكا اما انت قيبهدو لو قيبيو دولة سومالي لان واحاها دولة سومالي لان لو قيبيو وين ادغيحي كرتا وحاكلو لغا قبهان ياردك استو analyze the importance of the government institutions and how they balance each other انا ادعبيري كرتو and an ahmiyada ay leedahay dawladdu ama waaxaha dawladdu ama hay'adaha dawladdu muhiimada ay leeyihiin and how they balance each other oo xakalo sheegi karta sheegi doonta sida ay isku balance gareeyaan saddexda hay'adood ee qaranka sida ay isku dheelitiraan ayaad sheegi doonta insha Allah the constitution of Somaliland or the historical Somaliland what is constitution waa maxay dastuur waa maxay sharciiga wadanka lagu xukuma the meaning of constitution is the basic law of a country wa macnaha ereyga constitution wa sharciiga aasaasiga ah ee uu leeyahay dal any country dal kasta ha noqdobe it is a principles and rules waxa weeyaan mabaadi iyo sharci iyo xukumo ama awaamir which define is how a country is governed kuwaas oo qeexaya sida dal law hukuma which defines how a country is divided way hadaynu si wadno it defines the state the storku wuxuu qeexa qaranka xuduudihiisa qaranka oo dhan buu qeexaya sumadihiisa astaamihiisa calankiisa ayuu qeexaya it defines wuxuu qeexa the state dalka ama qaranka it is institutions iyo hay'adihiisi waaxihiisi jaranjarooyinka ama waaxihii loo qaybinayay qarankaasi dastuurka ku qoran yihiin okay and establishes the structures of the government waxa kale oo aasaasa ama isaga sameeyo qaabeeya and structures ama qaab dhismeedka ay dawlad leedahay isaga qeexa dawlad kasta sida ay u eegtahay waxay ku taalaa ama qeexa dastuurkooda and distribution of power sidoo kale dastuurku isaga u qaybiya ama u cayima awoodaha among the various branches of the government qaybaha kala duwan ee dawladda isaga u cayima awoodahooga mid kastana awooda gaarka isaga siiya awood u leeyahay iyo intaan raafi karin and hadaba when important decision is to be made weli dastuurka in ku jirnaaye marka la doonayo in go'aan muhiima la gaaro it is always asked waxa la isweydiiya markasta waa in la isweydiiya hadii go'aan wadankan wax laga bedelayo la doonayo in la sameeyo
وإن ليس ويد يا هرتا whether it is according to the constitution دستور كينو مو أوغولي هاي شرعي قال لبدل أيو أوكي هدوا for example تسالي هان the constitution of Somaliland is set of laws by which the people of a country have agreed to govern themselves دستور كسوماليلان هدين أني ما أنه وحين مركا هوري قيحي إن دستور دستور ودن كستها النغضي لكن تسالي هان دستور كسوماليلان وإي ستس of laws by which people of the country have agreed وشروع أي دتك كنول دلكن سوماليلان have agreed أي اسكو راعين to govern themselves سي أي إيوغو اسكو حكومان وشروع وشروع بدن أو تذكرير سوماليلاند أي إسلقرتين أو إسكو راعين إن أي إسكو حكومانية قد حدودو It also spells out the rights of the citizens سيدو كلا وحموشيا دستوركو دستورك سوماليلاند وحموشيا the rights حقوق دا of the citizens as well as their responsibilities موادينكو حقا أولي هاي إيو وليبا سيدو كلا their responsibilities ama duties iyo waajibaadka laga doonayo waynaagi soo sheegnay dastuurku waa rights and rules mid waayeen xuquuqdaada sheega oo adoo dad muwaadin tahay xuquuqdaad leedahay waynu sheegaya iyo waliba waajibka laga doonayo duties to the state waajibka uu qaranku u leeyahay waana dastuurku yaala okay characteristics of good constitution astaamaha lagu yaqaano dastuurka fiican Okay. Clarity. Comprehensive. Comprehensive. Bill of Rights. Iyo amendment Okay, characteristics of good constitution astaamaha ama sumadaha uu leeyahay dastuurka fiican inkastoo wadamada wadan kasta uu dhaqankiisa ku beeskareeyo dastuurka uu isku xukumaayo sharciga isku xukumaayo hadana أفرتها قضب أي دستور كفي عن أورداني ودن كاستاولي هاي دستور كواناكسن أي أمدلاد هاي عدالة أو حلوية غانا وين أفر شيء كوبصدا كو كلاريتي وإنو وادحي هاي لوقت اللقو قريو وإنو لوقت يسنقطها لوقت كلارة أو قف كاستاو فهمي كارو لكن سأريو سكسو نغنغضا أما إري معنى يالفرا بطن لسامين يهدو كو قرين يهانو كلار هين دستور كاسي ما أران كرنوا good constitution دستور في عنمها مركا هو إنو كلار نغضا كلاري تيمعيني هدو إنو واضح نغضا وحعد أو آن موران دالينين أو لسلقران أيو حقا لوقتا لوو قري وين لوقت سيمبالا أو فضود لوو قرا قف كاستاو قران كارو إري آن موران دالينين أنا آني كوچرين comprehensive وامد كوب سانيا wax badan waxyaab badan oo dalka oo dhana ilaa in umad sharci wadan dhab ah lagu xukumayay waa inuu yeeshaa maxay comprehensive mid u ballaari hasalkiisu oo waxyaab fara badan ay ku dhayihiin wax kasto looga baahan karo waa inuu yahay mid laga heli karo oo noqda okay and waxa kale kamida bill of rights waa in dastuurkaasi ay ku jiraan qodobo qeexaya xuquuqal insaan bill of rights waa qodobo dastuurka ku yaala أو صفي عن حق السيا human rights أما حقوق الإنسان وقضب حقوق الإنسان أو دستور لقاه لا يلا bill of rights وين كتيران دستور كواح كلو لقاه لي كرا وناكسن amendment وإن وح كبدل إيه كابس با وح كدرس با دستور كلقاه لي كرا قضب موتشنا يا إن وح لقاه بدل كرا دستور كوين كي يلان هديك لكن كي بقول سنة كهر لسنا بيا ما لواتن سنة كهر والسديس أي هي أو amendment آنو لهيم وح كبدل يك هابس قضب تاجر يا وح لقاه بدل وح نلاقو در عداني كوتشين دستور كاسي دستور من عنكرو أفرت ها قضب باسل أو دستور كون أحسن كو وكلاريتي وإنه دستور كاسي نقدام مد واضحة أو لوقت دو كو قرية هي إيو سديس كلام آنو مرن يمد مدو وإنه كمرية هي أو كلاري هي
كومبريهنسيف وينو كوبسدا واح كستو لو باهدو وين لغا هيلي كرا ما دام شرعيغان ودنكا لغو هاغيو نولوشونا اي سعوتو وين دستوركا لغا هيلي كرا واح كستو لو باهان كرو كومبريهنسيف واح بدنو كوبسدا وليبا او كاليري هاي وان مدمدو كوچرين بيل اوف رايتس دستور بلا حقوق دستور ماها هادو دستور كو ودا رولي سو نغضو او لغا وايو رايتس دستور ماها دستور خاسي اوكي بيل اوف رايتس وين لغا هيلي كرا يو كلام حي qodob xuquuq al insaanka ka hadlaya waa in laga heli kara dastuurka ku dastuurka waa kala wax kala laga heli kara maxay amendment waa in wax ka bedel iyo kaabisba lagu sameyn kara characteristics of good constitution and astaamaha lagu yaqaano dastuurka wanaagsan hadaba though inkastoo the constitution is have different formats inkastoo dastuurada wadamadu ay dhigtaan ay qaabab kala duwan leeyihiin there are certain conditions common to all good constitution waa hadana jira qodobo door ah oo ay ka midaysan yihiin isaga mid yihiin dhammaan dastuurka wanaagsan inkastoo adduunyadu wadamada u dhankasta uu leeyahay dastuur u gaar ah oo waafaqsan dhaqankooda hadana dastuurka wanaagsan adduunka oo dhan waxay ka siman yihiin maxay qodobo dhowr ah this include maxaa ka mid ah qodobadaasi waa inuu dastuurkaasi leeyahay clarity waa mid cadaan ah waadixa dastuur aan madmadow lahayn weeyaan it should be clearly defined its contents waa in dastuurkaasi qoraalada iyo awaamirta iyo xuquuqaha iyo waxa ku jira gudahiisu waa inay si cadaan loo sheegaa oo loo qeexaa hadii kale laakiin oo madmadow ku jira waa khald maxaa lagu garan karaa such as the language luqadda uu ku qoran yahay dastuurkaasi waa inay tahay mid ka leer ah macnaha luqad waadixa oo erayo suuqdaya iyo erayadii hore ee dadka kale aanay fahmi karin waa inaan lagu qorin waa in lagu qoraa luqad cid kasta ay garanayso that eliminates ambiguity taasoo meesha ka saaraysa marka inuu muran iyo madmadow yimaado in order to understand si loo fahmo marka qodobka wadaa maxay waa clarity waa waadix waa inuu cadaada dastuurkaasi laba comprehensive waa inuu koobsadaa waxyaabo fara badan maadaama sharci wadan lagu xukumayo yahay waa in laga helo waxyaabo fara badan it should address as many components of the state waa in laga heli karaa waa inuu muujin karaa as many components waxyaabo fara badan of the state as it can inta uu awoodi karo wixii looga baahan yahay oo dhan waa in laga heli karaa and away from creating disputes waliba waa inuu ka fogaadaa inay ku jiraan wax creating abuuraya disputes muran keeni kara or misunderstanding ama in khalad loo fahmo wax alla wax madow geli karo ama muran dhalin karo inuu ka fogaada comprehensive weeye bill of rights waa inay ku jiraan qodobo xuquuqal insaani the rights and freedoms of all citizens xuquuqda ama xurriyada dhammaan muwaadiniintu should be clearly stated in the constitution waa in si cadaana loogu sheegaa dastuurkaasi amendment qodobka u dambeeya waa maxay ee dastuurka wanaagsan looga baahan yahay amendment waa wax ka bedel iyo wax ku taris waa inuu labadaba yeeshaa articles defining to change the constitution should be included qodobo qeexaya in wax laga bedeli karo the constitution dastuurka should be included waa in lagu daraa and distinctly clarifying waa inay si waadixana u cadeeyaan which sections can be amended qaybaha wax laga bedeli karo ilaan qaybaan la bedeli karin imiga tusaale ahaan Soomaaliland waa dal boqolkiiba boqol islaama qodobkaasi waxba lagama bedeli karo laakiin sharciyada qaar sida doorashooyinka inay muddada madaxweynuhu inta xilka hayn karo kale waa afar sanadood ama shan sanadood waa in lix laga dhigi karaa ama saddex laga dhigi ama badin karaa ama la yareyn karaa kaas waa laga bedeli karaa laakiin waxa marka qodobkaas waa inuu sheegaa amendmentkaas waa inuu sheegaa clarifying which sections can be amended and which cannot qodobada meelaha la bedeli karo iyo meelaha aan la bedeli karin waa in dastuurka uu cadeeyaa Somaliland constitution dastuurka Somaliland hadaba dawladda Somaliland dastuurka waxaynu galnay ama dastuurkan ay maanta isku xukuno waxaynu u codeynay dadku u codeeyeen sanadkii 2012 bishii May waxa dhacay wax la oran jiray referendum ama aftidii dastuurka dadku ayaa u codeeyay marka dastuurkaasi 79% ayaa u codeeyay dastuurkaasi oo ogolaaday macnaha marka waxay weynay inuu waa sharci ay isku waafaqeen ummad meel ku wada nooliye ama ummad dal kale ummad dal le oo u dhalatay dalkaasi sharci ay isku waafaqeen ayaa la constitution hadaba Soomaaliland dadkeedu waxay codeeyeen
aan dastuurka aan isku xukuno sanadii 2011 oo la oran jiray aftidii dastuurka and hadaba Somaliland constitution dastuurka Somaliland Somaliland people voted their constitution on May in 2001 dadka reer Somaliland waxay u codeeyeen dastuurkooda bishii May 2011 Somaliland is a democratic government dawladda Somaliland waa dawlad dimuqraadi ah in democratic system hadaba nidaamka aanu qaadanay dimuqraadiga ah of government and them can do the muradiga ordinary citizens have role to play muwaadiniinta caadiga ah ee dalka ku nool have role wuxuu xaq u siiya dimuqraadiyad wuxuu xaq u siisa marka inay kaalin ka ciyaaraan inay kaalin ka qaataan ama qayb ka ahaadaan to play in the say in deciding the kind of government they want kaalin weyn ka qaataan in dadkaas ay dooran karaan nooca dawladda ay doonayaan macnaha doorasho ay ku bedeli karaan kuna dooran karaan cid doonayaan cidaanay doonayna ay ku bedeli karaan sida dastuurkaas kale ugu codeeyeen oo kale they do this by choosing their leaders sida waxay u sameeyaan they do this by choosing their leaders awoodana waxay ku heleen iyagoo dooranaya hoggaankooda marka cidaanay doonayna ma codeeyaan cid ay isku raacaan ama dadku inta badan doonayaan way u dooranayaan through elections waliba waxay u dhaxmarayaan doorasho ay galeeyaan oo muwaadinkii dalka qayb uu ka yahay marka leena xukunka oo dalkiisa isaga wax ka bedeli kara oo sidoo doono loo xukumi karaa macnaha waxay isku waafaqayaan dadka doorashada cid ay doonayaan ee waxay rabaan ka hadlaysa ayay dooran karaan cidda kalena way ka leexanayaan their wishes are expressed in the constitution of their country marka waxyaabihii rabitaankoodana waxaa lagu muujinayaa dastuurka dalkooda markaasi the importance of the constitution is to ensure hadaba ahmiyadda waa maxay muhiimadda uu leeyahay dastuurku dastuurka muhiimaddiisu waa maxay to is to ensure waa inuu xaqiijiyaa the people life in peace in dadka wadanka ku nooli ay ku nool yihiin nabad order nidaam and harmony iyo xurriyad ama wanaag okay the people should therefore hadaba maxaa looga baahan yahay dadku markay muhiimadda dastuurka baan soo aragno waa in dadku ay wax way muhiimadiisu dadkiibu kala hagaya marka waxa la helayaa nabad iyo nidaam iyo wanaag iyo xurriyad baa la helayaa hadaba the people should therefore sidaa daraadeed waxaa looga baahan yahay dadka inay ixtiraamaan dastuurka respect their constitution respect for the constitution hadaba ixtiraamka dastuurku hadii la ixtiraamo dastuurka ama maxaynu u ixtiraanaa dastuurka why do we respect the constitution of our country muwaadin ama cid kasta oo wadankan u dhalatay maxay u ixtiraamaan sharciga ama maxaa khasab ka dhigay inu ixtiraano faa'iidooyin ama waxay casharkan ciwaankiisa waxaan odhan karnaa importance of constitution hadii dadka wadanka ku nooli ay sharciga ay dhigtaan ay ixtiraamaan maxay helayaan waxyaabo fara badan ba ayaa ka mid ah hadaba why do we respect the constitution of our country somaliland hadaba maxaynu ixtiraanaa dastuurka somaliland ama sharciga aan dhiganay the laws of our country are for the benefits of everyone shuruucda dalku u dhigtay waxay faa'iido u yihiin for everyone qof kasta ama cid kasta as a somaliland hadaba somaliland rahan we need to obey our constitution waa inaynu ixtiraanaa dastuurkeena by respecting our constitution hadii aynu ixtiraano dastuurkeenana we can live together with peacefully waxaynu u noolaan karnaa si xor ee si nabadeen ku noolaan karnaa we can develop to prosperity waxaynu helaynaa barwaaqo aynu ku noolaanayna to get better future dastuurka loo ixtiraamo waxa kale uu keenaa maxay in la helo mustaqbal fiican waxa kale oo keeni karaa to get better life standards waa in heerka nolosheenu kor u qaadmi karto haddii dastuurka laga dambeeyo oo wixii uu dhigayo la raaco better education iyo waxbarasho fiican iyo better future mustaqbal fiican we can achieve our long aspirations waxa kale oo helay waxay kale oo gaari doonaa dastuurkaas oo ixtiraam lagu gaari karaa hamigeena dheer ee muddo dheer aan sugeyno waynu xaqiijin karnaa haddii la ixtiraamo dastuurka waxa halka waxaan ugu dhamaanayaa casharkeenii والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته انت نسوي من دون عشرك عشرك كحيقة وحنها يوهديك دوسيه
وحنهاي وندى معلنكا وحنهاي وهديقة دوكسية دا وحنهاي وندى معلنكا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا او بحلقا وراب شو وحنكو ورورينا ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا وحنبار واجف كيس وحنبار واجف كيس وهسن مينو وابن مينو ورواريقي مينو ويعن مينو وهسن مينو وابن مينو